munaasabadan oo ahayd Miss Yarsara loo soo gaasimay ayaa waxa u jeedkeedu ahaa isdhexgalka wada shaqeynta maamulka gobolka Bari kan taliska qaybta booliska ee gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo bulshada deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari kuwaas oo ganacsi iyo horumar ka sameeyay gudaha mandaqada dhulka uduga ee Puntland waxana kulankan badal lagu la fagurayay sidii looga wada shaqeyn lahaa amaanka guud ee Puntland gaar ahaan kan gobolka Bari horumarka dhaqaalaha iyo kobcinta iyo maalgashiga deegaanada Puntland waxana munaasabadan ka soo qayb galay wax garad isimo uqaal aqoonyahan ganacsato maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso kan taliska qaybta booliska gobolka Bari wasiir dowladaha wasaaradda arimaha gudaha dowladda Puntland iyo marti sharaf kale nabadon sayid Cali Ibrahim nabadon Maxamed Ahmed Toobas nabadon Ibrahim Aadan Cali suldaanka guud ee beelaha digil iyo mirifle suldaan Maxamed Guudle Xuseen ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay waxina bogaadin u soo jeediyeen maamulka gobolka Bari waa waxa weeye shirkan wuxuu ku saabsan yahay wacyi gelin oo aan is wacyi gelinayno dhinac walbaba laakiin dawladda ay xoogeeda leedahay ujeedada kaliya aan shirka u qaban qaabnay taas bay ahayd mar walba dawladdu waxaan karamnaa intiyani weerta oo isla soconna xaaladaan isla socon mar walba hoobiyo sanin aragan shakiga iyo respectiga iyo noogaan ku bahay naftadeedo ee talana naga dhahaysi waxay danta digal marafla iyo danta guud Soomaaliyeed waxay ahayd danta gobolka Bari waxay ahayd danta guud Puntland marka waxaan rabaa hadii Ilaahay raali ka noqdo anigu waxaan diyaar u nahay inaan magaalada tan Boosaaso sharafteeda iyo bilicdeeda iyo amnigeedaba aan ka shaqeyno aan garab ku siino ciidamada amniga iyo maamulka sharafta leh waxaan xaqiiqo oo markhaati ma doonta ah hadii la yiraado anshuur bixin iyo awaamir kasto ka soo baxda dawladda dadka ugu dheega nagu loo fuliyaan nahay shirka isdhexgalka bulshada reer Koonfur Galbeed iyo Puntland saraakiishaad inay saragto wax meel dhigato amniga laga shaqeeyo iyo isbaraarujin kale oo maaragtay qaybaha bulshada iyo maaragtay qaybaha amniga sida isku xirmi lahayd insha Allah anagoo ah digal imrafle aad aan ugu faraxsanahay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari Gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud gudoomiyaha gobolka Bari Cabdi Samad Yusuf Maxamed Abwaan wasiir dowladaha wasaaradda arimaha gudaha dimuqraadiyeynta iyo arimaha federaalka ee dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa dhankooda ka hadlay madasha waad ku waafaqsanahay sida wanaagsan aad u dhigteen waxaan dareemayaa inaad shirkan u qabanqaabiseen ama ay tahay sidii maaragtay la isugu xirmi lahaa sidii maaragtay aad u muujin lahaydeen maaragtay inaad diyaar u tihiin inaad maaragtay wada shaqeyn dhab ah isla markaana aad cadeyseen inaad ka mid tihiin gobolka Bari inaad ka mid tihiin aad baan idinka mahadcelinayaa waxa la rabaa kaliya hadda waxa xisbiyadii baaba furmay hadda oo waxa lagu tartamayaa qof kasta 18 jiray inuu cod baaba laga rabaa waxaan filayaa hadda 300 hadda fadhida xama inay ka yihiin xisbi ka muhiim waxa noo ah oo idinka idin ah oo kulligeen oo inoo waa nabadgelyada inaan nabadgelyada ka wada shaqeyno inaan bilicda magaalada ka wada shaqeyno teeda kale taliye qaybtan oo nala joogaa waxaan aad runtii aanan u jeclayn in bulshada Soomaaliyeed qof kastay tahay bulshada waa isku xuquuq dastuurka dalka iyo kan Puntland labaduba waxay ilaalinayaan xuquuqda qofka Soomaaliga anoo dastuurka sharcigaasaan ku dhaqanaa sharcigaas dalka yaala qof dastuurka ku xadgudbi kara ma jiro anagu rag badan oo halka fadhiya caawa iyagoo xildhibaanaa inaan aragno waa rabnaa oo baarlamaanka Soomaaliya ku jiro hore anaga magaaladeedii Boosaaso yaa bulshada Soomaaliyeed mar wax ma kala noqon doonto waxay ahayd marka u horeysa amniga saan uga wada shaqeyn lahay gobolka Bari marka labaadna waxay ahayd in badan haddii 4 iyo 3 baan noo yimaada ama 5 inaan bulshada Koonfur Galbeed oo meesha ku nool qoraalta shaqsaan isu barano isku nimaan inaan bulshada dad yar ka aragno maalin walba oo ay dad naga damintaan abaarka
waxaa ka quman saddexdii bilood ama lixdii biloodba horta marnaa shirga loo is aragno oo waxa weeye si hoose laysu fahmo. Waxaan leeyahay waxaynoo ku muhiimsan wada shaqaynta. Annaga ciidamadaan xukunaa haddaa ciidamada diyaar utii soo diyaargaro waxaa waynu ka bilaabaya qorin. Taliska miliska wasaaradda amniga uu gudbinayna annana waa sidii sar waa u baahanaa inaan qaybo ka badan oo badan ay nala shaqeeyaan. Anigu aad baan u ammaanayaa bulshadan. Marka bulsho dhallinyaro ah oo saas oo aan balwad lahayn oo soomaaliyeed wax lagu farxo weeye. Maxamuud Jamaal Maxamuud, waxaa telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.